شركي سنجر ايدا وكو قبتا حرونتا دحي حسبقا معارض كوداني وكله يقودا هرقي ساحلي بان إبراهيم مهدي بوبا آفاينكا قودا حسبقا معارض كوداني اي واحو كاقاها لاستيد يتوبان كمي قوديقا مدحوين سيلان يوحي ساري تاكولين تيسيدو كلا ورينتا قاران ديب لوغو كابا يدد كي سامين تايكو كينن أباروه وحانو كو باقي إن لو سارو قودي مدح بانان أو باريوس كو سمايسا دقالا حالا صورو ريو يسيدو كلا سيدا لو غارسي داد كي باهيدو قبي كلمية اللوبحي أبار تاس كلمية واحي كلمي ساي برشيد ريس يمال لان باريا قلبيت هي جوغيرا واحي انو كور هايني قوديدي لبقع عابي اي هانتيدي ومدى صورو ريو ee gudaha dibadba la isaga keenay ee xataa dawladda shisheeyay oo aan saaxiibnahay nagu caawinayay oo Djibouti ka mid tahay Ethiopia ka mid tahay Imaaraat ka mid tahay Qatar ka mid tahay Saudi Arabia ka mid tahay Kuwait ka mid tahay inaani wada gaarin dadkii abaaruhu ku dhaceen ama abaartu ay wada taabatay aanay wada gaarin aan waxa ay taasi hoosta ka xariiqday sida qaabka daran ee ay u shaqeynayeen gudiyadaas xukuumadda ay magacaabaysay waxa oran karnaa goobaha qaarkood bulshada deegaanadoodaas ee qurbajoogtooda ama dalka gudihiisa ganacsatada wax gaarsiiyey mooyaane hantidii qaranka iyo tii bulshada laga soo ururiyey kalaba iyo tii deeqda caalamka beesha caalamku deeqday midkoodna may gaarin baa oran karnaa waxa iminka dib loo magacaabay gudi kale oo loo bixiyey guddiga kasoo kabashada abaaraha runtii horta istaraatiijiyad cad oo muuqata oo ay xukuumaddu ka leedahay abaaraha iyo masiibooyinka soo noqnoqonaya oo noo muuqda ma jiro waa taa maalinba ay ka magacaabayso guddi ka daba geynayso haddana haba ahaatee waxa iyaduna shaki ma doon aan shaki la gelin karaynin oo caddaan ah in iyada laftirkeedu qaladaadkii guddiyadii hore galeen ay geli karto iyada laftirkeedu waxaa lagu ururiyaa hantida qaranka lagu ururinayaa annaga laftirkeedu xisbiga waa ka qayb qaadanaa bulshada taageersan xisbigana waa ugu baaqnaa horena waa ugu baaqnaa iminkana waa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan qaranka loo ururinayo dib u kabashada dadkii xooluhu ka baxeen ee abaartu halakaysay hase yeeshee waxaan dalbanaynaa in ordod madax bannaan loo diro hantida soo gasha waxau sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba isagoo sii wada hadalkiisa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay fariinna ugu diray mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka oo ugu baaqay inay xiftiyaan kaarka dib looga soo celiyey goobihii loogu talagalay in kaararka laga qaato ee dadkii lahaa aanay suuragal noqon inay qaataan sibuu yidhi aan loogu masuqmaasuqin doorashooyinka foodeen ugu soo haya waayo kaarka qaadashadiisu waxa weeyaan kaad wax ku bedelayso kaan doonayno inaan wax ku bedelo kaan doonayno inaynu sistamkan ragaadiyey dalka ee la haray aan wax kaga bedelo sidaa darteed waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliya meel kastoo joogtaba waa inay ku caawisaa komishanka doorashooyinka qaranka inay qaataan kaarka oo ay ilaaliyaan muddada kooban ee gobol kasta iyo degmo kasta shaqadu ka socon doonto waxaan komishanka ugu baaqayaa iyaga laftirkooda ilaalinta xaqa ay muwaadiniintu leedahay khaasatan kaararka soo hara waxaynu ognahay inaan kaararka la wada qaadan doonin boqolkiiba boqol oo ay soo hari doonaan kaarar fara badan gobol kasta iyo degmo kastaba haddii aan la kontroolin oo aan la ilaalin waxaa iman kartaa in si qaldan oo sharciga baalmarsan ay uga baxaan waxuu jawaabri daacilina ka bixiyey dhawaaqeelad kuwa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani isla markaana hore uga mid ah xisbi xaakimka talada haya kulmiye kuwaas oo maalmihii laga soo gudbiyey si weyn ay u durayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbi xaakimka talada haya kulmiye sababtoo ah ninkaad shalay talo kadib tukanaysay imaamka kuu ahaa maanta hadduu siyaasadda xisbigaaga si lagu ka wareegay inaad ku sheegto daaquud iyo waxaan macno lahayn cid kaa dhegaysanaysa male waana la arkaa inaad tahay nin ku margaday ama ku turuturooday hanaankii uu wax kaga sheegi lahaa ama Faisal Maxamed Aadam Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.